bishii febraayo 1977-kii talii ugu horeeyay yunitkiisa lagu bilaabo aniga u ahaa batariga koobaad ee madaaficda xeebta ayaa halkaan ay u haajirta saldhig ilaa batarigaas laga geeyo 1982-dii beledweyne dushiisa aniga naftaydu aan geeyo markaan ciidankan aan taliya ka ahay halkaasna ay mataqaa wixii soomaali ciidankeedu ku qabsaday ayaa ku qabsaday laakiin waajibkeeda waa gudad. Maanta waxaa nasiib wanaag ah in aan ay kow tahay in aan ku dabaaldegno halkii kow laga aasaasay ciidanka badda iyo difaac xeebaha ee batariga madaaficda xeebta loo aqooni jiray in aan maanta ku xusno sannad guuradii 1964 inaan ku xusno maanta waa farxad oo labalaaban. Waxaan filayaa waa joogaan maanta saraakiil aqoon u leh ciidanka badda nasiib wanaag, saraakiil xigeenno iyo dabley aqoon u leh way joogaan. Waxay u baahan tahay keliya waxa weeye in la dhiirigeliyo isla markaana baadigoob wadajir ee loo galo wax alla wixii suurtagal ah ee lagu dhaqaaji karo ama lagu ilaali karo baddayna. Waxaan kaloo ogahay in shacabka soomaalida uu 100% nagu garab taagan yahay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan ciidanka badda, si loo helo oo loo ilaaliyo dhibaatada ka jirta badda ee ah had ogtihiin mar wax sun ku shuba iyo mid malaayi qaata iyo mid wax walba dhibaatada ay nagu hayaan dadkaas ajnabiga ee mataqaana sida sharci darrada uga kalluumaysta dalkayaga. Marka mar haddii aan aragnay dowladdii mowqifkii dowladda iyo mowqifkii shacbiga Soomaaliyeed, waxa keliya markaas aan ku talageli karnaa waxa weeye mustaqbal fiican inuu soo socdo. Annagana waxaa nalaka rabaa inaan sii kisano mustaqbalkaas fiican. Runtii waxaan isleeyahay meel fiican ayaan soo gaarnay, sababtoo ah taariikhda Soomaaliya waa la ogyahay. Waxaan kaga jirnay kaalin aad iyo aad u mug leh oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin dal burburay sidiisaba wuxuu u baahan yahay inuu soo kabto. Waxaa aaminsanahay maanta inaan hayno dhabadii soo kabashada. Thank you.